waxa uu gudoomiyaha rugta ganacsiga ahaa muddo 8 sanadood ah 3 sanadood oo kalena waxa uu ahaa gudoomiyaha kuxigeenka rugtaasi maxamed shukri jaamac gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhawaaqay in uu iska casilay xilkaasi kadib markii uu muddo 12 sanadood ah xilkaasi hayay waxa uu sheegay in gudoomiyaha rugtaasi uu si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha kuxigeenkiisa Jamaal Cabdiid kaasi oo sii wada doona shaqada gudoomiyaha rugta ganacsiga maxamed shukri jaamac waxa uu intaas ku daray in muddadii uu xilka hayay ee 12 sanadood ahayd uu tacab badan geliyay horumarinta iyo weliba dhismaha rugta ganacsiga haatana la gaaray xilligii uu shaqadaasi banayn lahaa maanta ay bishu tahay 3kii bishii 12aad 2018kii maalintii ugu dambeysay maalmayaanay tahay go'aansaday jeelashada in la socodsiiyo xilkii gudoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay sababo aniga ay gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay way iga aqbaleen waan igu mahadsan yahay sideed sano dhowdhow ayaan xafiiska xilkiisa gudoomiyenimo hayay 2011kii laymanka saddex sano ka horreeyana waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeen waxay u muuqatay inaan intii maskaxdeeda aan tuujin karayay ee xafiiskan aan u faa'iideyn karay aan u faa'iideeyay wixii aan ka gaabin karayay aan ka gaabiyay sidaa awadeed waxa la gaaray xilligii cid kale oo halkaan soo gaarsiiyey ka sii qaata xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa waa xilligii ma jiro dadba ma isoo weydiinayay arrinta ilaa maalmahanba waa la maqlayay waxbarasharo cid uu doonabaha ahaaday igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo xubnihii sideedaba rugta ganacsigu waxay leedahay guddi guud oo board la yidhaahdo ama guddida maamulka oo raggan fadhiya iyo guddi fulineed iyo xog haye anigu waxaan accountable ahay gudoomiyaha xilka weygmada guddida maamulka oo raggan fadhiya 10 sano karaamo iyo ixtiraam iyo isqadarin ayaan ku wada shaqeynay xiriirka iyaguna maanta waa maalinta ugu wanaagsanaa nin yidhaahda maxaad uga tegaysaa mooyaane nin yidhaahda nin waad raagtay dee maxaa goormaad meesha banaynaysaana ma dhicin xasha ma dhicin xukuumadda rugta ganacsigu waxa weeyaan hojoogaha hantiilayda gaar ahaan ee Soomaaliland wuxuu doonbaha lahaaday waa hay-ad sharciya dastuuriya ku fadhida xeerar golayaasha qaranka ansixiyay saddexiisa waa hay-adaha ugu daaweyn baana ka mid tahay xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada waa boriga u dhexeeya wada shaqeynta xukuumadda aan u leenahayna maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto bal madaxweynaha nimanka joogaa wuxuu la yimi in waajibaad iyo xilal culus oo hore rugta ganacsiga aan looga codsan jirin inuu ka codso inaanu kasoo shaqeyno ama uu amray in talada dhaqaale ee iyo ganacsiga dalka rugta ganacsigu iyo ganacsatadu ay qayb muhiima ku yeeshaan inta badanna marka la qaadanayo go'aamo khuseeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ma loogu yeedho oo talin naga weydiiyo wasaaradda ganacsiga oo ah halkaan kaga xirano xukuumaddu si waxa weeyaan xiriirkaygu waa maanta uu wanaagsan yahay muddadaas aan xilka joogay waa asturay xilkii la yigmaday maanta aan ka tegayo iyadoo laygu canaanan ahayn kunana ceebaysnayn Dalabaan Cabdi Cali Karsan TV Hargeysa.